madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Jubaland ee Soomaaliyeed mudane Siid Cabdullaahi Deeni iyo mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa shir khadka telefoonka ay kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha ayaa si gaar ah diiradda u saaray arrimaha doorashooyinka dalka 2022 iyo shirka dhow samareeb 3. Madaxweynayaasha dowladaha Jubaland iyo Puntland ayaa sidoo kale ka wada hadlay horumarkii laga gaaray shirkii dhow samareeb 1 oo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay si mideysan ugu heshiiyeen go'aan gudhig u ahaa qabsoomidda dhow samareeb 2 iyo shirka dhow samareeb, taasoo ay gaareen is afgarad siyaasi oo soo jeediyeen qodobo shirka dhow samareeb 3 in looga wada hadlo. Iyadoona 15-ka bishaanaynu ku guda jirno ee Agoosto lagu ballansanaa in shirkaas uu qabsoomo, madaxweynayaasha dowladaha Jubaland iyo Puntland ayaa hoos ka xariiqay inuu dhacay khaladaad siyaasi ah intii u dhaxaysay dhusamareeb 2 iyo dhusamareeb 3. Arrintaas oo dowladda Jubaland iyo Puntland ay hore uga hadleen talooyinna ay ka soo jeediyeen. Haddaba madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland ayaa waxa ay soo jeediyeen qodobada soo socda. 1. Madaxweynayaasha dowladaha Jubaland iyo Puntland waxay iyaga oo tixgelinaya aragtida ka qaybgalayaasha ay cadeynayaan in qodobadii qoraalka ka soo baxay shirkii dhow samareeb 19-kii Agoosto 2020 ee ku aadanaa soo jeedinta hannaanka doorasho ee dalka ay tahay aragti ku kooban madaxdii ka qayb gashay shirka oo ahaa madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. 2. Madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland waxay cadeynayaan inaysan ka qayb ahayn laguna matalin shirkii dhow samareeb ka dhacay. 3. Dowladaha Jubaland iyo Puntland waxay markasta diyaar u yihiin dadaal kasta oo loo dhan yahay oo lagu gaari karo hirgelinta doorashada 2022 ayna noqoto mid waqtigeedu ku dhacda si laysla ogol yahayna looga heshiiyo hannaanka loo marayo qabsoomidda farsamo iyo maamul ee doorashooyinka. 4. Dowladaha Puntland iyo Jubaland waxay beesha caalamka uga mahadcelinayaan taageerada ay sida joogtada ula garab taagan yihiin dadaalada geeddi-socodka iyo dib-u-dhiska hay'adaha dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya si loo helo xasilooni siyaasadeed, amni, dowladnimo wadaag iyo horumar dhaqaale.